ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay 12 way ku dhaawacmeen dab weyn oo ka kacay bariga dalka Australia. Sidoo kale to dabkan ayaa waxa ku dhintay nin laga helay gaariisa asagoo oo gubtay meedkiisa. Waxaana sidoo kale khasaaraha jira in haween ay ka mid ahayd dadkii la helay meedkooda. Dabkan ayaa waxa uu saameeyay in ka badan 10 guri, kuwaas oo ay saameyntiisu ay ku yeelatay mid maal iyo mid nafsiyadba. Dalka Australia ayaana waxa maalmadii Sabtida ahayd ilaa iyo hadda ay ku jiraan gurmad sidii loo baadgoobi lahaa dad badan oo lala yahay meedkoodii, kuwaas oo loo badinayo in ay halkaas ay dambas ku noqdeen.